anaga ina cadaw leenahay waa ognahay cadawgeenu inuu shabaab yahay waa ognahay magaca asa la baxay asa diinta ka been sheega waxa la yiri 17 uu leeyahay 17 iyo 27 anaga maxaan qabanayna gacnaha ma nalagaa aan ka shaqaysanay anaga asaga dhamaan qiyaarta iga soo horjeeda all waa salaami salaanta islaamkan salaami waxaan idii sheegay anaga hariir madoobe intaas soo sana ma iimaan waxaan u imaanay waxa waa cadawgaan qajafa oo geedahan bagiisa ka qajafa oo qajaftaan hadda maqleysu waxaan rabnaa markay on diyaar u nahay cadawgaas ina iska bixino horta ool dhamaan mu diyaar muuna saan rag iyo dumar u leeyna diyaar cadawgaan iska bixino anaga oo maxay haatay naqaana oo ognahay mid uu nagu hay ee mid uu nagu qabtay intaba og on cid uu nooga sheekeynay horta aan cadawgaas ka bixino yaana u kala harin rag iyo dumar saan u leeyna anagu yaa u kala harin waxana ugu kala harayn naftayna iyo nacfiga inuu raadinaya naftaada iyo nacfigaaga ninkii raadinayana lagama haro waxaan marka idii sheegayaa cadowgu waa qajafa ma dheero waxa la yiri 17 uu leeyahay la yiri 17 iyo 27 anaga maxaan qabanayna gacnaha ma nalagaa aan ka shaqaysanay anaga asaga inta uu markaa asagoo 17 uuna gaaray anaga ka horaan asaga ku duulno waxa waa marka cadawgaan anaga ina cadaw leenahay waa ognahay cadawgeenu inuu shabaab yahay waa ognahay magaca asa la baxay asa diinta ka been sheega anaga lama bixin magaca asiga la baxay umana bixin intaa soo sano anaga nagumeeda una haystay haddana ilaahay dhinac noo dhaafiyay dhinac uu noo dhaafay aan hadda ka daba jeesano ka daba lugayno ka daba gargurano habeen iyo maalin baan raadin anaga waa taaganahay waana soo taaganahay cadawgu markii waa qajafayaa inuu qajafa inaad ku xisaabtantiin aan anagu idiga baahanahay saacada la taagan yahay oodna ka seexanaha marka waxa waaye insha allahu tacaala annagana waa idi garab taaganahay idiga maharayno meel kastoo tagtiin waa idin daba taaganahay haddaan ururka haweenkana insha allahu tacaala ilaahayna gacanta ku raydaha idigu dar.